حكومة سومالان ايا قلب تشاعسي تردي اقوبت نايد اي حنوكا كورونا فيروس ايا لغا حقيجي قدها سومالان وزير كوزارة دا عافماتك سومالان عمر عبدالله بدي او حنون تا وزارة دا كلاها اللي ورباهين تا وحاو شاقين كوب ايا طبان قف او عصوب لغا هلاكيسكا قدها سومالان وحاو شاقين كوب ايا طبان كاس قف اي كلا تشوغان قبل لدن برودي جيح توق دير يولي بسناق انتا او جمعا وبشو يتايس الدير بشي شنال لبكن يلا باتن waxaa ogeeyeen waxaanu hawl gelinay oo shaqeynaya shaybaarkeena casriga ah ee PCR ka oo aanu ku qaadnay tijaabooyin dad badan aanu ka qaadnay dhigag 60 qof ayaa ila miga dhig laga qaaday 60 qof waxa inta kale marka laga reebo 12 qof ayaa noqday positive oo xanuunka laga helay 12 ka qof waxa kamid ah ilaahay naxariistay hal qof oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ilaahu naxariisto jannada ha geeyo oo maalmo barakeysan ah naxariistiisa balaaran ha siiyo ehelkiisa iyo qaraabadiisana waxaan leenahay sabri iyo iimaan dadka xanuunka marka laga helay imiga waxa ay kala joogaan Yufle oo ah gobolka Sanaag magaalada Burco magaalada Hargeysa iyo magaalada Booraba taa macnaheedu waxa weeye marka in dadkan baaritaanku aanu ku sameynay waxay kala ahaayeen koow dadkii hore xanuunka soo dhacay qaar la kulmay oo baaritaan lagu sameeyay labo dad iyagu iskeenay oo markii calaamadihii ka shakiyeen imid xarumaha caafimaadka oo baaritaan loo sameeyay saddex iyo dad isticmaalay nambarkii 988 oo adeega caafimaadku u tagay talaayo baaritaan loo sameeyay oo markaas xanuunka looga helay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka maxamed cabdi xirgeeyo oo isaguna wasiirka ka gadaal hadlay waxa uu sheegay in ay ugu wacan tahay tirada badan ee galabta la helay in shaybaarka lagu sameeyay gudaha Soomaaliland waxa uu ka digay in xanuunku uu fidayo isla markaasna waxa uu shacabka ugu baaqay in la galo feejignaan sare isla markaasna la iska ilaaliyo fidida cudurkaasi oo uu ku sheegay mid halis badan iyada oo tiradii hore aynu haynay ahayd 12 qof marka tirada xanuunka laga helay ee Soomaaliland waxa ay maraysaa hadda 23 qof iyadoo oo tirada dhimashadu ay tahay 3 qof tirada bogsiyaduna ay tahay 3 qof dadkan cusub ee 12 qof ee hadda laga helay waxay u qaybsan yihiin 8 rag iyo 3 dumar ah waxa aanay 3 ka mid ah joogan gobolada halka 8 soo hadhayna ay joogan magaalada Hargeysa dadkaasi marka da'dooda la eego waxay isku jiraan dhamaan da'yada kala duwan ee dadka waxaanay u dhaxeeyaan da'da 18 jir ilaa 70 jir sida daraadeed dadkaasi waa dad ay wasaaradu la wada socoto oo ay gacanta ku hayso waxay noo muuqata markaa in uu xanuunkii uu soo kordhay kororsiyada waxa keenay shaqeynta uu shaqeeyay mishiinkii aynu awal dibadda ugu diraynay oo imika ilaa xalay wasaaradda horumarinta caafimaadka shaqaaluhu way shaqeynayeen waxa ay ahaayeen heegan welina way socotaa oo ilaa imika dad ayaa shaybaadhkoodu socdaa imikadaad ilaadayo shaybaadhkii qaranku uu shaqeynayaa dad baana ilaa imika baaritaanka ku jira iyada oo laga yaabo in berrina ay soo baxaan cases kale oo aynu ku dhawaaqnaa marka waxa aan leeyahay tiradii way kordhaysaa xaaladihii way kordhayaan marka ummadda waxa aan kula dardaarmayaa in ay xanuunkii uu dhaafay halkii hore si kastaba ha ahaatee coronavirus iyo xanuunka uu keeno ee COVID-19 oo dunida si weyn ugu sii faafaya ayaa qayb ka ah faafidda uu Soomaaliland ku sameynayo iyadoo faafidda guud ee Soomaaliland amaba dadka guud ee Soomaaliland laga helay ay marayso 23 qof sidoo kalena ay dhinteen 3 qof Khalid Mahad Leeli telefishanka Sahan Hargeysa